الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ووعد أن ديني ياها حين إن شاء الله تعالى كره لينا تذكر الموت وتقصير الأمل إن وقف مسلم كاهي مروى البقير ذا حسوسنا دا. أمل كاي يدي ذا الدنيا ذا وأنا كنت ee uu mar walba ku xisaabtamo inuu dhimanayo geeriduna si kadaa ama aan la ogaysiinnin ay ugu imanayso waxaa u habboon qofka mu'minka ilaahay rumeeyey inuu geerida xasuusnaado inay maskaxdiisa ku jirto inuu u diyaargaroobo kana digtoonaado yididiilada dheer ee ilowsiinaysa inuu dhimanayo iyo aakhiro uu diyaargarowgeeda yididiilada dheeree yididiilanaye e ilowsiinaysana waa inu iska ilaaliyaa waxaa la arkaa inuu qofku yididiilada iska dheerayso ku talagalo uu qorshayso muddo dheer inuu noolaanayo dabeetana camalkii wanaagsanaa iyo wixii wanaagsanaayee inta uu nool yahay uu qabsan lahaa uu ku gabood falo waxaynu u leenahay mar walba geerida ha xasuusnaado maskaxdiisa a ku jirto hana ka digtoonaado yididiilada dheer qofku ma garanayo goorta ay ajashiisu noqon doonto haddaad maalin aad ku jirto inaad galabaysan doonto haddii aad markaa habeen ku jirto inaad waaberiisan doonto ma ogid ilaahay ayaa og markaa waxaa abboon qofku inuu geeridaa u diyaar garoobo isla markaa macaasida iyo xumaantana uu ka digtoonaado xasuustaa geeridu waxaa la doonayaa runtii inuu qofku ku tala galo inuu dhimanayo adduunyadan intuu nool yahayna ay tahay intii uu shaqaysanayey ee waxa uu shaqaysa uuna hadhowta lagaga abaal marinayey haddii uu dhinto oo geeridu markaa u timaadana waxa weeyan xisaabtiisi iyo camalkiisii uunu bilaabmayo ee meel damba ou iska dabaqabateeyo ama uu wax damba ka qabsadaa aanay jiraynin laakiin haddana waxaa la doonayaa adduunyadana qofku wixi uu ka qabsan karayo inuu ka qabsado oo u shaqayso oo adduunyadana gacantiisa bidix uu kaga shaqayso aakhiradana uu gacanta midig ku haysa ayaa la doonaya qofki inuu geerida uun hortiisa keeno markaa iska yurursado oo marka inuu dhimanayo uun halkan hortiisa keeno waxba qabsan waayana taasina waxa weeye mid bannaan maaha waxaa la doonaya isagoo shaqaysanaya isagoo adduunyada wixii uu ka qabsan karaya ka qabsanaya isagoo adduunyada camiraya haddana inuu xasuusnaado inuu dhimanayo inuu ka tegayo oo u diyaargaroobo oo camalka wanaagsan marnaba aanu halmaamin wixii markaa macsiya iyo xumaanan u iskaga fogaado ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kullu nafsin daa'iqatu almowt nafkasta alla wuxuu leeyahay geeri way dhadhamin doontaa oo qof waliba waa dhimanaya waxaana ujuurtiinna iyo mushkaydihiinnana laydiin oofin doonaa maalinta qiyaamaha marka alla wuxuu leeyahy faman suxsiha cani naari wa udkhila aljannata faqad faas qofgaa laga dheereeyo naar jannana la geliyaa waa liibaanay ayaa ilaahay leeyih noloshan adduunyaduna waxa weeye mataac iyo alaab yar oo markaas kadaa oo lagu kabsoonayo oo waxa weeye aan qiimo lahayn weeye qofgu markaa in naar laga dheereeyo jannana la geliyo waxa weeye waa liibaantii ugu weynaed weeye arrintaa waxa lagu helayana nebigeenna sala allahu caleeh wasalam moxameda ayaa inoo sheegay oo waxaa nebigu sala allahu caleyh wasallam yidhi qofga doonaya an yusaxasa can annaari wayudkhala aljanna in naar laga dheereeyo jannana la geliyo maniyada iyo geeridu ha u timaado isagoo ilaahay rumaysan oo qiraya markaa shahaadateynka isagoo qiraya allah rumaysan oo rasuulkiisa moxameda sala allahu calayisla rumaysan geeridu ha u timaado walyaatii ilaannaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayhi dadkana ha ula tago waxa uu jecelyahay isaga in loola yimaado bini aadmiga aada la dhaqmayso mucaamaladaa iyo xidhiirkuida ka dhaxeeyo waa inaad kula dhaqantaa wixii aad jeceshahay inay kugula dhaqmaan wixii aana jeclayn markaa inay kugula dhaqmaanna adiguna ha kula dhaqmin oo hawla tegin nafdaada ayuunbaad qof walba aad kasoo qaadaysaa ilaahay waxaa kaluu leeyahy ina allaaha cindahu cilmu saaca wa yunazilu lkaytha wayaclamu maa filarxaam wamaa tadri nafsu maadaa tagsibu khada wama tadri nafsu biayi ardin tamuut alle wuxuu leeyahay ilaahay agtiisa waxa ahaaday cilmiga saacadda qiyaame iyo xilliga ay dhacayso ilaahay ayay agtiisa tahay cid alliyaaliye cid ogi ma jirto roob kana ilaahay ayaa soo di'inaya xilliga uu soo di'inayo ama u imanayana ilaahay isaga ayaa og waxa arxaamta iyo ilmogaleenka dumarka ku suganna ilaahay isaga ayaa og xilliyo uu markaasi qeyb yahay oo aan ila mooyee cid kaloo ogi aanay jirinna waa jira xilliyo marka uu qeybkaa ka baxayo dee markuu afar biloodyo gaadha malagga markaa loo diro iabana gaaba waa la ogeysiiyey biniaadmguna markaa waxyaalahan cusub ee imminka ay gaadheen waa ku ogaan karaan nafina ma oga baa ilaahaynoo ma garanayso waxay berri kasban doonto waxaad shaqaysan doonto ama aad berri la kulmi doonto ma ogid nafina ma oga bi-ay iyo ardin tamuud meel ay ku dhiman doonto iyo meeshay markaa nafdu kaaga bixi doonto iyo sababta iyo waxaad ku dhiman doonto nafina ma oga sidaa daraaddeed waxa laga maarmaana inuu qof waliba diyaar garoobo ilaahay amarkiisana markaa qofga ay ka idishahay ayuunbaa ama ha dhowaata ama ha dheeraatee halkii loogu tala galay nafdu inay kaga baxdo ilaahay markaa u kaxaynayaayo sabab uu ilaahay u gelinaya waxaa kaloo ilaahayuu yidhi fa ida jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun markay ajashooda ay timaado ee xilligii markaa dee ay uga dhammay ay gaadho waxa weeye dib dhici maayaan oo saacad dib dhici maayaan mana horo marayaan oo yacni kana hormari maayaan xilligaa ilaahay ugu talagalay kana hormari maayaan oo naf waliba wixii xilligu ilaahay ugu talagalay iyo sababtii ilaahay ugu tala galay ayuu ku dhimanayaa ka hormari maayo cidka dib dhacaysaana ma jirto waxaa kaloo ilaahay leeya yaaayuha aladiina aamanuu kuwa liya nagu rumeeyow laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum yaanay idin mashquulinin xoolihiinna iyo carruurtiinnu ilaahay xuskiisa ya idinka mashquulinin ilaahay markaa cibaadadiisa ya idinka mashquulinin ilaahay xuskiisa ya idinka mashqhuulinin cidda markaa sidaa sabaysa ee markaa ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa dikrigu waa macnihii caamka ahaaye ay caruurtooda iyo xoolahooda kaga mashqhuulana alle wuxuu leeyahay waa kuwa khasaaray waxaa ilaahay kaluu leeyahy wa anfiquu mimaa rasaqnaakum bixiya baa ilaahay leya waxaa idinku arsaaqnay ee annagu aan idin siinay wax ka bixiya oo wax ka hormarsada intaanu midkiinu imannin geeridu oo aanu odhannin rabbi ow ma ay dibdhigtaana ilaa muddo yaro markaa dhow ma ay dibdhigtaana ma ay daysaana oo muxaad qaban fa asadaqa aan sadaqadayso waa kun min asaalixiin dadka wanaagsanna aan ka mid noqde ilaahay waxa uu leeyahay nafna ilaahay dib u dhigi maayo markay ajasheedu timaaddo iyo xilligeedii ay gaadho nafna ilaahay dib u dhigi maayo ilaahayna mid khabiiraho xogogaal waa weeye waxa aad qabanaysaan sheekha mufasarka ibnukahiir waxa uu yidhi qof kasta oo gabood falay qof kasta oo iska loo falay inta uu nool yahay inta uu jaanis ka hayso aan markaa wanaagga iyo khayrka ka faa'iidaysan macsiya iyo xumaan iska dhex dhunbaday marka geridu ku soo xaadirto marka uu nolosha ka quuso ayuu weydiisanayaa muddada in loo dheereeyo walow wax yar ba ha loogu daree si uu markaa isu canaanto si uu markaas uga daba tago wixii ka tegey taasina waxa weeye mid aad yalxaad uga fog wixii ahaaday ee uu soo shaqaystay uu soo shaqaysay khayr iyo sharbana diiwaanka ayay ugu jiraan waxaa imanayaano waa imanayaanoo halkaa dib looga celinaya ma jirto waxaa laga wariyey inuu idhi ibnu cabaas radia allahu canhumaa ilaahai isayaabii baa ka raalli ahaadee inu uhi maa qasara axadu fi azakaati waalxaj ilaa sa'ala arajca cinda almowti qof alliyaaliyo qofkii ku gaboonfala zakada iyo xajka iyo waxbixinta qof kasta oo ku gaboodfala wuxuu weyddiisanayaa in la celiyo marka uu dhimanayo markuu arko dee sekadii iyo xajgii iyo sadaqadii iyo waxbixintii wanaagga ay leedahay waxa weeye iyo isagoon markaa waxba ka soo qabsanin ayuu weydiisanayaa in dib loo celiyo marka waxaynu garanaynaa sadaqadu markaa qiimaha ay leedahay iyo waxbixintu iyo intaad nooshahay inay noqoto gacantaadu mid furan oo dadka qaraabada iyo dadka baahan aanu markaa iyo meelaha markaa khayrka in wax lagu bixiya waa mid wanaagsan haddii kale marka aad dhimanayso ayaad murugoon doontaa doonina doontaa in dib laguu celiyo si aad markaa u soo sadaqadaysato oo markaa waxaad ula soo baxdo qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu markaa diyaargaroobo oou markaa geerida u diyaargaroobo oo intaa uu nool yahay jwixii uu qabsan kara camal wanaagsana uu qabsado kana digtoonaado waxa weeye yididiilada dheer ee mashquulinaysa ee ilowsiinaysa aakhira iyo uu diyaargaroogeeda sheekha ibnu rajab la yidhaahda wuxuuhi raximahullah aayaadka isagoo ka hadlaya wuxuuhi waxaad ogaataa qofku inta uu markaa nolosha yacnii yididiilanayo waxa weye amalkiisii iyo yididiiladii uu ka qabaadduunyada ma jarayo nafdiisuna waxaa la arkaa inaanay u saamixin inuu markaa macaankeedaiyo shaawaadkeeda ka fuqo iyo macaasida iyo xumaanta uu ku dhex jiro shayddaankuna markaa waxa uu marka u dibdhigayaa isagana toobadii inuu markaa dhallinyaro yahay inaan wakhti ka tegin inuu markaa ha dhow toobad keeni doono ayuu markaa shaydankuna marka u waxyoonayaa uu ku waswaasinaya markuu se geeri yaqiinsado marka uu nolosha ka quusto markaas ayuu sakradii iyo sakhradii u ku jiray ee sha waadka adduunyada iyo macaankeedii ka miyirsanaya markaas ayuu murugoonaya gobadfalkiisii markaa uu ka gaban falay markaa wixii wanaagsanaa iyo xumaantu dhex galay muruga u gaadsiisan ilaa inuu nafdiisa markaa dilo markaasuu doonayaa adduunyadai in loo celiyo si uu u toobad keeno camal wanaagsan uu sameeya markaa taana laga aqbali maayo markaa waxaa ku kulmaya waxaa weeye murugada hore wixii markaa yacnii uu dayacay ee uu qabsan waayey u ka murugoonayo iyo sakradaasa markaa xanuunkeedu ay ku kulmayaan ilaahay haynaga badbaadiyo hala inaga yeelo intay nool yihiin kuwo markaa camalka wanaagsan ka faa'idaysa xumaantana ka digtoonaada geridana u diyaar garooba wadigeenu halkaa inoogu joog alkaa inoogu joogalahu aclam